shirkani lagu qabtay hoolka shirarka ee kuliyadda beeraha goday ee ahaa shirweynihii afraad ee ururka UNILEF, waxaana kasoo qayb galay ergooyin kala duwan oo qaybo ka mid ah ay ka socdeen dalalka dariska ah, wafuud ka socota dowlad deegaanka Soomaalida, madaxda ugu sarreysa ururka UNILEF, iyo xubno ka socda ururada ay bahwadaagta yihiin. Kulankan iyo waxaa furay guddoomiyaha ururka UNILEF Admiral Maxamed Cumar Cismaan. inkasta oo darfaha dalka lagu qabanayay, haddana qaarkood geedo hoostood baan ku qabanaynay, qaarkoodna si qarshoodi aan u qabanaynay. Laakiin shirweyne jihadeed oo dalka gudihiisa si nabadgelya loogu qabto waa markii ugu horreysay. Sida aad la socotaan, hadda siyaasadii jihada wax badan baa iska bedelay oo awal hore hadday jihada siyaasadeedu ahayd siyaasad halgan oo dagaal in mataqaana lagu xalliyo ay qabyad ahayd. Waxaa suuro wada hadal qalin iyo wada hadal inay wixii hadda dhiman ka bacdi lagu xalliyo. Saas daraaddeed baa nabadgeliyo dalka sidaas daraaddeed baa nabadgeliyo iyo dalka gudihiisa halka shirka loogu qabtay. Shirkan waa mid madax kala duwan ay kasoo qayb galeen ayaa madaxdii kasoo qayb gashay waxaa ka mid ah wasiirku xigeenka xafiiska madaxweynaha mudane cabdirasaaq sayid, wuxuuna wasiirku shirkani uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Waxaa sharaf iyo maqaam sare noo ahaa aniga oo ku hadlaya magacayga iyo kan xukuumadda shirkanna si goonihi ugu matalaya madaxweynaheena qaaliga ahaa mudane mustafa maxamed cumar inaan idinkala soo qayb galo shirweynahan waxaa xusuus mudan inaan wax yar ka tilmaamo heshiiskii weynaa ee jabhada madaniga xoreynta ugaaneeniya iyo dowladda itoobiya ay ku galeen carriga eritreya. Shirkaas oo ahaa ama heshiiskaas oo ahaa heshiiskii hoseeyay in wax fara badan geeska afrika uu ka bedelo, maxaa yeelay uu dhaxalayay jabhada u ahayd oo laanta ka taagnay xukuumadda soomaalida iyo xisbiga talanahayaba waxaa ka go-an in dadkan guud ee dowlaanka soomaalida uu leeyahay si wada jir ah looga shaqeeyo. Haddii aysan jirin heshiisyadaas dacaynana aan dantaa guud kolaba aan laga wada shaqeeyeen, maxaa yeelay meelalku waxay u baahan tahay qowlkeeda ficilkeeda ayaa u baahan tahay. Danta guud marka aan leenahay kow waxaan ka ahaa nabadgelyada dowlaanka soomaalida inuu noqdo muqadas lagana wadashaqeeya dhammaanteen. Waxaa laba ka ahaa danta guud xuquuqda dastuuriga uu leeyahay ruuxa muwaadinka shacabka waddanka rumashay in si wada jir ah loo wada ilaaliyo. Waxaa ka mid ahaa danta guud marka ka hadlayno tartanka furan ee axsaabta waddanka inay noqdaan mid u horseedi karahaya mid walaaltinimo iyo sacayn u horseedi karahaya. Furitaanka shirkan oo ay ka hadleen xubno kala duwan ayaa waxaa xubnihii ka hadlay ka mid ah ugaas cabdiraxmaan maxamed qani oo ka mid ah madaxdii soo martay dowlad deegaanka soomaalida. allahu midna intaad kusoo tirteen iyo mid ka sii adag baa ladinka rabaa saaxiibadii ka fadhiya inshaallah. martida oo nolof annaguna martibay nool yihiin oo deegaankay martib yihiin waa soo dhaweynaynaa. dowladda deegaankana waa dowladda aan hadda anagoo nabadgelyadeeda iyo wanaaggeedaan ku fadhino oo iyaduna taageeraan u muujinayna. midnimada dadka mid deegaanka iyo dalka unbayna deeqda intaasaan insha allah isqabadsiinaynaa. Shirkan ayaa intii uu socday lagu soo bandhigayeen bandhigfaneed ay soo diyaariyeen kooxaha afanka, ayaa sheegay taageerayaasha ururka UNILEF ayaa sheegay in shirkan uu yahay shirkii ugu horreeyey oo si nabad ah ay deegaanka ugu qabsadaan, waxayna dareenkooda la wadaageen TV-ga caalamiga SRTV. anigu waxaa ka mid ahaa dhalinyaradii markii ugu horreysay ee maamulka maanta jira Somali State magaalada Godey caasimada u ahayd dhalinyaradii la kowsatay baan ka mid ahaa. magaca afjana meeshu iga baxay weeye maalinkii calanka Somali State la saarayay ee waddanka laga saarayay ayuu magacaas iyahana qaaday. marka waad garan kartaa shucuurka qof dhalinyaro ah oo isagoo dhalinyaro ah waddankiisa xiiseynaya ka cararay oo ka lugaya lugkaga baxay.
maantana isagoo xor ah oo faraxsan dadkiisi waqti la qaadanayo waad garan kartaa shucuurka uu leeyahay marka runtii waxaan kusoo koobi karaa waa nicmo weyn oo ka mid ah nicamka uu ilaahay bixiyo ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuuna garansiiyo nicmadaas inoona siyaadiyo waxaa naga dhimana aan midnimii wada jir ku gaadhin weynihii afaraad ee jafada wadanka xorriinta ogaadan yah anoo ka mid ahaa dadkii halkan ka soo wadi jiray baan aad ugu faraxsanahay boqolka boqol inaan ka soo qabgalo waana run ahaantii masiirka ummadda soomaaliyeed bay meelaha jafadu raadisaa maantana waxaan filayaa insha allahu meelaha ugu fiicnaa guusha maarata inay taagan tahay kama dambaysa baynu taagannahay hadduu ilahi rado ummadda soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaynu micnaha soo dhoweyno wax shir ka soo baxo aadna micnaha ugu faraxsanahay boqolkooba boqol hogaaminta jafadu wadanka xorriintana aad baan ugu faraxsan lahay ummadda soomaaliyeedna ma arata sida fiican ay u soo dhoweeyeen aad baan ugu faraxsay aan ugu faraxsan lahay wallaahi daraankeega maasha allah wallaahi waad og tahay marxaladaha deegaankan ka jira sida ay ahaayeen iska daa xataa shir la qabsaday iska daayay xataa dadka shacabka maxaa la dhahaayey shir sidan oo kale ama dowladdu qabsanayso oo kale marki laga soo qayb galo indhahaaga haddaad ku taagtid waxaa la dhihi jiray maxaad ka dhowraysaa dowladda ma siyaasi baa tahay mise ururka ona lefbad ka mid tahay baa dadka lagu eedayn jiray ase maanta alxamdulilah maanta inay xoreynta ogaadeen inay maanta halka shir inta ku qabsato kii dowlad ka shaqaynayay kii onale fuu jiray ba inuu maanta ka soo qayb galo horta waa wax aad farxad u ah waana wax aan dadka bini-aadamka u sinaan karin cabdiraxmaan ilkacase s r t v magaalada goday aad u heshid wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta wararka nabadda iyo xorriyadda fadlan ku xidhnow oo ku soo biir channelka youtube-ka oo magaciisu yahay warbaahinta xorriyadda